بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسان دا وضيال وايان لو ادن لسعود سينا يا وراركي وقودن بياريماها الصماليا يا عالمكا وضبضا اد ودنكا تي في قدا ودن تان وحا كاميرا بوب دولاديد او لغا بلابي سوق مقدشا عان كاها يا عيدا لغا ايبيي حوغاق اسبدال دونا او دالكا سيمبابي كا بلابي دوت كوساليسان ميل اي صماليا اوغا فيعنا تي دالكو دا لابد عضو او امباري دويد لكولمي او ايمو تييسي دا dowladnimada u doonayaan ruushka oo farin wajiye badan Soomaaliya ku dhaxtuuray bal aan isku dayno fasiraadeeda farsamo sahlan oo xal lagu badbaadin kari lahaa libaaxi baxsaday eed qabanaysa wanan cade iyo booliska 10 tayo qofood oo lagu yaqaano hoggaamiyaha culus qaybteeda saddexaad iyo ragga iyo haweenka booliska Kenya oo laga mamnuucay in ay xiriir caashaq yeeshaan qodobadaasi qodobo kale ayaa wadanka TV ku daawan doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 2022 iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiican hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore suuqii xoolaha ee qadiimiga ahaa ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in burburin lagu bilaabay si loogu rogo ganacsiyo iyo dhismayaal ay leeyihiin ganacsato dhulkaasi si sharci darro ah looga iibiyay suuqan oo bilowgii xoolaha uun lagu iibin jiray balse ay dawladdi ciidamadu u ragtay mid lagu gado hilibka iyo waliba qudrata ayaa haatan dhismihiisa oo shub ahaa la burburinaya taasoo ay ka qayliyeen dad badan suuqan oo aan muddo 30 sano ka badan aan la isticmaalin ayaa u baahnaa dayactir iyo dib u dhis si mar kale ay u adeegsan karaan dadweynaha Wardiigley balse taasi ma dhicin oo waxaa qaab musuqmaasuq ah loogu wareejiyay ganacsato ganacsatadan oo haatan sidoo kale la wareegay dhulal dowladeed oo ku yaala meelo kala duwan oo ay xitaa ku jiraan iskuulladii ummadda ayay dadku isweydiinayaan sida aysan uga fikireynin xalaalnimada waxa ay shaqaysanayaan maadaama aanu nahay ummad muslimiin ah oo qofka la weydiinayo wixii uu shaqaysto waxaa ka sii daran in markii ay dowladdii dalka timid in dadweyne si gaar ah looga iibsado dhulal badan oo aan xitaa la qaadanin xilliyadii dowlad la'aanta iyadoo ay dowladdu jirto gobolka waxaa ku waajib ah inuu arrintani si kale u maareeyo waa hagaag iminkana koox la yiraahdo Team Bacharo oo ah koox wadaniyiin ah oo u ololeysa dalka Zimbabwe sidii looga sameyn lahaa nidaam hufan oo ku dhisan xisaabtan iyo weliba daahfurnaan ayaa tusaale u soo qaatay Soomaaliya waxa ay Xuseen garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo mar ahaan jiray xero amaba saldhig ciidan balse haatan dib loo dayactiray kuna soo baxay gigid caalami ah oo waafaqsan heerka caalamiga ah heesana shahaadada FIFA ee martigelinta tartamada caalamiga ah garoonka Muqdisho Stadium waxa uu ahaa saldhig ciidan ilaa Agoosto 28-keedii 2018-kii balse hadda sida uu u yaallo quruux ayay soo qoreen hase yeeshee dadka ayaa ka falceliyay kuwaasoo aysan qaarkood ay aad u ammaaneen arrintan iyo isbeddelka ka muuqda walow ay jireen qaar aan la dhacsanayn fariinta uu qoraalku u dirayo ma Soomaaliya ayaad runtii ammaanaysaa ayuu mid soo qoray Team Bacharo ayaa ugu jawaabay haa horumar ayay sameeyeen garoonkooduna haatan waa ka fiican yahay kuwa Zimbabwe nin kale ayaa soo qoray dhowr faac ayay noogu qaadanaysaa in ay garoomadeena qaranku sidaasi u qorxoonaadaan waa taa iminkana alla dadka Muqdisho dowladnimo jecela toddobaatan gaari oo sida dhagaxan Nuurad iyo Ciid ayaa hal askari ku hortaagan yahay duleedka Kaaraan iyagoo awooda inta askarigaasi darbaha kala daalaan kadibna soo galaan magaalada waliba darawallada gawaarida wada waxa ay hoos jiifaan gawaarida si ay uga gambadaan qorraxda iyo dabeesha iyagoo sugaya fasax ay magaalada ku soo galaan sidoo kale waxa ay xilligaasi bixinayaan canshuurti moota bajaaj ayaa raacay markii cabaar i waday ayuu wiilka darawalka ka ahaa inta meel xafiisan nagu leexiyey ayuu igu yiri wax yar isug warqadii canshuurta ayaa iga dhacday si aan u soo goosto canshuurtii bisha aad baan ugu farxay weliba waan sugay cabaar labadaasi dhacdo ayaa kugu filan in dadka Muqdisho ay rabaan dowladnimo iyo ilaalinta sharciga iyo dastuurka marka
waxa ay waayeen hoggaan wanaagsan. Waa tahay iminkana dalka Ruushka ayaa war kooban ka soo saaray marxaladda murugsan ee uu haatan dalku marayo xilli aanu jirin dhinac u jihaysan yahay. Ruushaanka ayaase laftiisu soo diray fariin aan bixinaynin hal aragti, balse u kala jeeda laba jiho oo dhinacna ku sheegayo inuu dunidu wax la qabo, dhinaca kalena uu ku ballanqaadayo inuu Soomaaliya taageerayo, taasoo yeelanaysa fasirada kala duwan. Waxaanu la soconnaa xaaladda dalka Soomaaliya oo ay uga dartay qabasha la'aanta doorashada guud bishii Febraayo, ayaa lagu yiri qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda dibadeedka Ruushaanka oo qiraysa in uu dhibku ka yimid qabashada doorasho la'aanta. Ka xubin joogta ah oo ka tirsan golaha ammaanka ahaan, waxaanu qorsheynaynaa dadaalada caalamiga waxaana taageero weyn siinaynaa Muqdisho, ayaa lagu raaciyey iyadoo qaybta dambe laga bixin karo fasirada kala duwan. Tusaale, Ruushaanku maadaama uu qoraalku meesha dambe kaga daray xaraf xiriiriye ah oo ah iyo, waxaa loo qaadan karaa in wixii ka dambeeya ay tahay taageero isaga u gaar ah, balse maadaama uu horey u xusay laba arrimood oo ay midi tahay qiraalka fashilka uu si ahaan ugu eedeynayo dowladda federaalka, iyo kan labaad oo ah inuu isku darayo dadaalada caalamiga ah, inta dambe culays badan yeelan mayso oo saamigu waa laba iyo hal. Si kastaba, Ruushka ayaa wax xiriir ah oo micno leh Soomaaliya la yeelanin tan iyo 1987-kii markii si halhaleela loo eriyey ciidamadii Soofiyeedka ee Soomaaliya joogay, taasoo ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee istaraatiijiga ah ee ay Soomaaliya samaysay. Waa hagaag iminkana waxaa Hargeysa lagu dilay libaaxii ka soo baxsaday Cali Waran Cadde oo rasaasno lagu dhuftay meydkiisina la gubay. Waxaa jira habab fudud oo xayawaanaadka baxsaadka ah loo qabto iyadoo wax khasaaraha dhicin isagana la dilin. Waxaa loo adeegsadaa qoriga daawada suuxidda leh, kaasoo meelaha qaar ka jooga wax ka yar $200. Ninkii haysta xayawaan wax ugaarsada amaba maamula ee meel xayawaanada lagu xareeyo waxa uu ku qasban yahay inuu qorigan soo iibsado. Midda kale ee yaabka leh waxa ay tahay in raqdii amaba meydkii libaaxa inta xaaba la saaray la gubay, oo xitaa loo diiday in xayawaanada kale iyo shimbiruhu ka duceeyaan. Libaaxyada iyo xayawaano kaleba Soomaaliya waa ka sii dabar go'ayaan. Waa tahay iminkana hoggaamiyaashu waa kuwa qaabeeya qaramadeenna, bulshadeenna, go'aamadeenna, ururadeenna, iyo weliba guud ahaanna aayaheenna. Dadka qaar saameyn waxa ay ula muuqataa eray xun, balse inaad dadka ku qancin karto adigu wax uga dhaadhicinaya si waaqic ah, dareen leh, amaba tusaya dan idinka dhexaysa, waxay muujinaysaa inaad tahay hoggaan firfircoon. Saameyntu waa ka duwan tahay qalqalgelinta iyo weliba marin habaabinta, waayo waxa ay u baahan tahay dareen caqliyeysan iyo weliba aaminaad. Damqashadu waa qayb aad muhiim ugu ah hoggaaminta wax ku oolka ah. Markii aad muujiso in aad la tacaadufayso oo dareemayso halka uu dhibku ka haysto dadka aad maamusho, waxaad samaynaysaa xiriir dareen oo run ah oo dadku waxa ay ku arkayaan mid iyaga ka mid ah oo la qaraya, lana qariibaya, oo dantiisu dantooda tahay. Sidaasi darteedna, damqashadu waxa ayba keentaa in lagu arko nin qadiyadiisa loo dhan yahay oo wax gaarihi aan raacdo ugu jirin. Geesinimadu waa taya qofeed oo muhiim ah, mana aha midda ee inuu qofku dagaal galo amaba ay dhirbaaxa qofka ka soo horreyso. Waxaa laga hadlayaa waa go'aan qaadashada qaraar oo aan adiga kuu fiicneyn, oo ay ugu horreyso midka aad adigu isku xakamaynayso amaba aad ku qiranayso arrin ka qaldantay oo aad ku keenayso ra'yi cusub oo aan horey loo sahmin. Geesinimadu ma aha inaad iska fariisato oo aad sugto inay xaaladuhu iskuud u raystaan amaba u kala raystaane. Waa midda aad inta isheegto wax u xalliso sida saxda ah, anshaxahan adigoo dadka u jihaynaya dhanka toosan. Inaad si joogto ah dadka xushmad kula dhaqanto waa waxyaabaha ugu mudan ee uu hoggaan samayn karo. Waxa ay yareysaa xiisadda iyo khilaafka, waxa ayna sare u dhigtaa hufnaanta iyo sumcaddaada. Tan kale, xushmaddu ma aha oo qura maqnaanshiyaha xushmaddarada, balse waxaa lagu muujin karaa qaabab kaloo badan. Ugu dambeyna, Kenya ayaa qorsheynaysa inay mamnuucdo in xiriir caashaq iyo guurihii uu weliba dhex maro ragga iyo dumarka buliiska ah. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo xaddiga falal dembiyada ka dhasha xiriirka caashaq ee askarta buliiska dhexdooda ah. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha Ferid Matiang'i oo ka hadlayay xaflada telefoonka
qashinka laga baahiyay oo ka dhacday kuliyada tababarka booliska. Wasiirku waxa uu intaasii ku daray in marka hore amarkani loo gudbin doono golaha nabadgelyada qaranka Kenya ee korjoogteeya ciidamada nabadgelyada si uu u ansixiyo. Waxaanu isaga oo hadalkiisa sii wata uu sheegay in dhanka milatariga xiriirka nuucan ah hore looga mamnuucay inay isguursadaan askarta kala darajada saraysa. Isha kama laalin karno hadda wixii ka dambeeya dhibaatooyinka ka dhex jira ciidanka nabadgelyada, ayuu yiri Matiang. Xafiiska arrimaha xiriirka askarta ayaa isna aad u dabageli doona dhacdooyinka faraxumaynta ah ee ay ka soo dacwoodaan askarta haweenka ihi. Hadda kadib waxa ay noqon doontaa sharci darro in askari booliis ihi la hasaabo haweeney askariyad ah amaba uu guursado. Haddii ay arrintaasi dhacdo, waxaa qasab noqonaysa in midkooda shaqada uu ka ruqseysto, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo xigtay wargeyska Daysaar. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Wadanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tagaynaa guriga gobonimo.